أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن تيم بأمد الصومالي مركز سؤال جوب تامبا أسلو ظاهر أسلو سؤال أسلو أتدون وإذن الله نبضو وارتا ينور القيمة لي إيو إلهي إنو جنده نجيو وقولي نو قلبو انت أسكدي لغنهان وليجي صباح سيدانو كراء إنام dadka soo hor fariisto ma dhicin laakiin wax igu kalifay ayaa jira. Waxaan rabaa halkan saaka inaan kala hadlo mar kaleeto dowladdayda iyo madaxweynahayga. Waxaan doonayaa in aan ka falceliyo oo aan ka hadlo wixii saaka beledweyne ka dhacay. Waxaan sikan garaynayaa wasiirkii hore ee waxbarashada oo aad xalay oo aad aragteen isaga oo ka hadlaya arinta Hirshabelle. Xalay ayaan idinkala hadlayay oo waad ogeydeen Soomaaliyeey oo anigii idin lahaa idin fasirayay dhacdada meesha ay ciyaartu iska qabsan lacdahay ama waxa maanta taagani ka yimaadeen oo aan ku soo koobay horta xaggee wadaantii rajada Soomaaliyeed ku jeexantay oo ku soo biyo shubatay ah aan hubo oo aan xogaal u ahay oo aan aad u ogahay oo aan aad u xaqiiqsaday wax aysan dadku ogeyn aan xalalna idinla wadaagay oo ahay damaca farmaajo iyo rajada kayre ee madaxweyne ee labadoodu isku qabsadeen iyo qalfoofkii nabad iyo nolol ama xisbi nabad iyo nolol oo ay heshiis ku yihiin oo ay soo dhisaan oo madaxweynuhu ka dhiga cadeygay oo aan in badan ku celcelinayay oo aan lahaa war ummadda Soomaaliyeed labadiina indhaha idinku hayaan wax wax wadi karna idinka idinka hayaan ee yaadan idinku isku dhicine laba waxyaaboodba samaysta rag wax garad ah oo culimo leh oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo xigta leh oo garasho lahoo dowladnimada Soomaaliyeed iyo idinkuba aad ku weyntihiin samaysta oo idinkala qabta haddaad is qabataan. Laba, hadda intay taladu tala joogto waa intaysan waxaan dhicin. Laba, war waxaad samaysataan ee xisbi hal la sameeyo nabad iyo nolol la yidhaahdo madaxweyne farmaajo oo aabo u tahay oo samee halka la isku qabtayna waa taasoo madaxweyne farmaajo waa ka dhiga adeegay khayrana farmaajo inuu mar rabaad ku soo noqdo waa ka dhiga adeegay oo wuxuu yiri madaxweynuhu lagu dooran maayo xisbiga noo samay halkay ka dabacday wixii ka dhashay farmaajo qool galay oo maanta khayre iyo farmaajo la kala tuuray oo raggii wax kala tuuri jiray kala tuuraan oo qodob ah madaxweyne farmaajo oo bartii madaxweyne ee Cabdiweli Yuul xiirani dariiqo mar raggii marin jiray ay mariyeen maantana dhiiqa dhex taagan qool ku jira lugaha ka wargafurgafsiinaya meel walba lug la dhacaya lama qofna fahayse baa meeshi soo taagan. Saaka waad aragtaan wax beledweyne ka dhacaya. Waxaan doonayaa in halka madaxweyne farmaajo kala hadlo. Madaxweyne farmaajo, haddaadan horey ii maqal iyo haddaad ii maqashayba kolley anigu waxba ma hambayn, tala ma hambayn, taageero ma hambayn, balse mid ogsoonow anaa ku dhaaranaye qof caqli leh oo caqli kugu taageera anaa horta kugu dambeeyey. Qof caqli leh oo caqli iyo wadaniyad iyo wanaag kugu taageera horta anaa kugu dambeeyey. Waxaa maanta aad moodo inay kugu taageersan yihiin waa mid qabiil kugu taageeraya oon berri waxba qaban karin oo cararaya. Laba, mid dan kugu taageeraya oo dhuunta waxaad u mariso dhadhamo dhadhama raac ah oo dhuunta kugu raacsan. Saddex, qof aan wax garan oo aan garashadeed lahayn oo waxa muuqda iyo waxa soo socdaan oo darasi karin oo sidaydoo kaleeto qof waxa subaxi waxaa la yidhi saq dhexe nin weyne wuxuu ka hadlo subaxi baa la arkaa saxalaytan ka hadlayay saakana waa la arkaa waa taas beledweyne ka socota. Midna garawso adiga iyo inta caqli lehba mid garawsada waxaan lagu kaambeyn garanaya Kenya iyo waa lanaloo hanjabaya xagga iska dhiga
dal iska dhiga. War dalka waxaa hore noo burburiyeysana burburin hanjabaad maaha. War Liibiya waxa ka dhacayo eega ma ahan hanjabaad maaha. War wixii Suuriya burburiyeyna burburinin hanjabaad ma aha. War waxaa dunida ka dhacayay geeska geeska dhacaya Itoobiya wixii ka dhacay arka daya daya hareeraha daya dariskeena daawada fiiri oo waxaa dunida ka dhacaya eeg hanjabaadna maaha gafna maaha cayna maaha xumaanna maaha ee waa tala waayeel weeye waxbay hadalka ay daba galoolan oo ku agtaagan oo marba wax iyo wix miduu doono laxanka miduu doono ama waxa yidhaaha ama xuuxa yidhaahdo codkiisa waa intaas walaahan ay daba galoolan iyo xaar dubays maxaa la dubay meel la xaar dubays walaahi baysan iyo billaahi iyo talahay waxay dubayn karaanoo waa xaar waxay qaban karaano waa ci halkan inay doonayaan in lagu kala guuro waa niman xanuunsan oo xanuun wadayay been kuu sheegin waa waaqda qaadluhu yuusan qadka kaa ridin war caqligu ha talayo war madaxweyne farmaajow jabadkan dhiigale ee aad ku sii socoto caqliyadkeen war halkii ay deni iyo axmed madoobe iyo qoorqoor ku dhigeen saxma iyo waare war qoral bay kuu dhigaya waana ku jirtaa raganimo aad uga baxdo kalena meesha ma taallo waa ku jirtaa waxaad samaysaa iskugu yeer dadka war dadka iskugu yeer war sideen yeelaa dheh war yaysan been kale kuu sheegin war dalku yuusan baabi'in war wixii shalay wixii wax naga dumiyey naga dumiyeynin dembi maaha shalay wixii naga dumay yaysan maanta sidii shalay wixii shalay nagu dhacay yaysan nagu dhicin hanjabaadna maahan cayna maahan cudurna maahan wixii Liibiya ka dhacay yaysan nagu dhicin khalad maahan wixii Suuriya ka dhacay yaysan nagu dhicin khalad maahan wuxuuba waa dugneyna hanjabaad ma ahan haddaadan adigu u bedelin macna ma samaynayso Kenya Kenyadan iyo Kenya cantuufteeda iyo xaakadeedu wax noo dhibi mayna ciidankeeda wax noo dhibayay ee ciidankeeda naga saar show ha noo dhigin ciidankeeda ayaa dadkeena wax u dhibayay oo burburinaya hadinay ku roon yahay waxyaabihii Hormuud waa kuwaasee naga baxa dheh kuwaas hala bixiyayeen show laysu dhigin war dadku wada bahaama aan runta kuu sheegay qof caqli kugu taageera oo caqli kugu taageersan madaxweyne farmaajo anaa kugu dambeeyey qof qabyaalad kugu taageera oo caqli kuguma taageerin qof dhuunta kugu taageeraahay wallaahi ruusna caqli kugu taageerin dhadhamu kugu taageeray qof maanta waxaad ku socoto kugu taageeray wallaahi uusan wadaniyad iyo daljacayl kugu taageerin adigoo daljacayl hadda uma soo jeedide wallaahi uusan wanaagaaga taageerin wallaahi buuse waayo wanaagaagu muxuu yahay wadalkano aan haddana dib isku dhicin mudaaharaadyadii ka dhacay maanta beledweyne waa wixii aan ka hadlayay ee shalay ay qoorta kuu geliyeen nimankii wax u gelin jiray qoorta ninkii xiiranaha cabdiweli xiirane raggii awlba ka ridan jiray baa maantana kaa ritay oo qoolkan kuu dhigay oo sharcigii dalka tuurku yiri oo sharcigii dhinaaye madax banaanida dalkan ku yiri tuur adaan madaxweyne ku siinaynaa saad banaanka ku tuurtay guddigii sharciga ah ee doorashooyinka lagu yiri tuur 4 sanaad soo noqonaysaahe saad banaanka ku dhigtay say dabinkii ay kuu dhigeen baad wallaahi dhex jiifta ood lugahan aad wargafashadan aad wargafanayso war madaxweyne dadka lugba mar hala dhicin war dadka ha isku dirin war dadka yuusan isku dhicin war caqligu ha shaqeeyo war dalku waa dalkaagii war damiir yeelo war waxaad samaysaa war meeshii wax ka qabsoomi kara laga qobay dadka isku yeer ee waxaa tiraahdaa war waa ku jiray xaggan wax geyna haysbirir ninka raggaahi waa ninka qira ogolaadaha isdhiibaha markay meel xun taagan tahay yiraahda wareedhe waa ku jiraa maanta waa ku jiraa maanta waa ku jiraahe dalka loo naxdhay caqli samee qabiilka aad ka dhalatay iyo ummadda soomaaliyeed ha isnacsiin adigu dalka ha baabi'in maanta badweyne wixii ka dhacaya waa wixii aad hirshabeelle ka samaysay hirshabeelle wixii aad ka samaysay ee aad islahayd gacantaada ku samayso baa maanta badweyne sameeya waa ujeedaa jabhada abuuraya dad mannaxayaala keenaya iyo jabhadeen saacadan iyo saraakiil war caqligu ha taliyo war waxaan kugu taageersanayaa dalka iyo horwadistiisa iyo waxqabadkiisa
war markalan kuu sheegaya wallaahi ma aanay qofi kugu horin xarin caqli leh oo caqli kugu taageera wax caqli kugu taageera oo doqon kaaga dhiciya wallaahi aan kugu dambeeyey mid qabiil aan waxba kugu qaban doonin berin kugu taageera kow mid dhadhama kugu taageera waa laba mid aan waxba garanayno halka waxa iman kara aan saadaalin karin oo aan arki karin waa saddexdaas wallahi saddexda kugu hartay wax allaala waxay kusoo geliyaan wallahi inaan lahayn sabaydaan gal intaasaan horta leeyahay waxaan rabaa marka inaan la hadlo beesha xawaadle xawaadlow horta waxaan saacaddana soo fariisiyay waa idinka nimayow tayadii laydinku ogaa iyo wanaagii laydinku ogaa iyo wadaniyadii laydinku ogaa haddaad ilma adeerayaalow ka dambaysiisaan wax aan dalka dan u ahayn oon dadka dan u ahayn oo anaa raba ah oo aan caqli ahayn ilma adeerayaalow waxa weeye wixii laydinku yaqiinana meeshay ka saaraysaa waxna ku noqon maysaan hiiraan muxuu ahaa hir shabeelle madaxweyneeda annaga iska leh warmayow caqli talinaya maa caqli talinaya ma aha shalayna madaxweyneyaashii idin soo maray labadaha mid wax idiin qabtay magaaladaas gablantay ee beledweyne ee ilaahay barwaaqada ka dhigay mid wax taray idinkuma jiro labaduna waxay ahaayeen xawaadlay ahayd wax allaala waxay idin xawaadlanimadu wax ma sooma kordhisee waxbay halaysaa murusadanimadu wax sooma kordhisee waxbay halaysaa qabyaalad dowlad lagu dhiso iyo madaxweyne wallaahi buuse faa'iida lale iyo billaahi wax allaala waxay faa'iida lale waa daniista ay qof shaqsi daalima unbay qabyaalada waxu qabataa xawaadlow caqligii laydinku tuhmay ee adeerkay afgaab u lahaa afar ilaahay kaama dhigo doqon murusada dirac abgaala doodyahan xawaadla ah iyo deeqsi habargidira warimahay doodii laydinku ogaa iyo caqligii haddana afgaab markii dambe u lahaa af ama xawaadlaha ku hadlamo ama laha ku hadasho ama la ihaa ku daaqdo warilma adeerayaalow walow aada abti u ahaydeen ama waxay soo bixi doontaa maanta wiilkii murusada abtiga u ahaydeen oo idin amaananayay ama wixii uu idinku sheegay waa laydinka rabaa waa laydinkula xisaabtamaya caqligii badnaa garashadii badnayd ee allahna waa laydinkula xisaabtamaya waa idinkaga fadhinaa labayoobo madaxweynaha annakaa iska leh war caqli maaha waa laydin la leeyahay war meesha waa meel la wada leeyahay laakiin waxaa loo baahan yahay taas macnaheedu maaha inaad xuquuqdiinna weydiin taas macnaheedu ma ahan inaad xuquuqdiinna weydiin waa inaad xuquuqdiinna heshiin annagaa rabna annagaa madaxweynaha iska leh dood gobeed maahan iyo mid xawaadle laga sugay laakiin waxaa la rabaa inaad xuquuqdiinna heshiin bal mathalan waa in aad inta odayaashiina ogaaskii hadda waa ti xalayto ninka la yihahdo wasiirkii waa kii uu eedeynayey oo u lahaa uu iska qayilayaa xoogaa ogaaskii inuu sidaa ugu gafa anugu ma rabin laakiin dhacday hadda calaa ku laxaal waxaan isleeyahay war odayada xawaadla ha tashadeen ha tashadeen oo caqli ha ku tashadeen oo waxa aan leeyahay waa kula xisaabtamaynaa wixii aan ka sugaynay firi dadba waxbaa lagula xisaabtamaya dadka waxaad ku filaysaa lagula xisaabtamaya dadka waxaad ka fira dad xumaan ka filaysana xumaan baa lagula xisaabtamaya haddaad wanaag ka sugaysana wanaaggii baa lagula xisaabtamaya war caqli baan idinku ogeyne caqli baan idinkula xisaabtamay caqligii aan idinka filaynay waa idinka rabnaa war dalku waa dalkii war dadku waa dadkii war waxbaa laydinla leeyahay war caqliyadu ha taliso haddana madaxweynaha aynaan helayn gow iyo gish male caqli maa intaa tashatiin idinkoo xuquuqdiina dhacsanaya wax ragga iibsami karayana wataa nimanyahow u malay maayo farmaajo inuu hadda arrinkaas usoo xaydanayo laakiin waa lagu xisaabtamaya horta xisaab wanaagsan oo macquula horta meel la imaada waa qodob qodobka lada anigu waxaan ku talin lahaa in horta caasimada laga dhigo meesha la yihahdo buuliburdo laga dhigo oon beledweynena laga dhigin jawharna laga dhigin labaduba caasimada uma baahna waa lama magaalo oo isbixin kara maxal buuliburdadu qofkii yaqaana yaqaana dhulkan ilaahay deegaankan uu hirshabeel la siiyey ma ahan dhul baahi qaba ama caasimad u baahan beledweyne iyada weligeed iska caasimadeed jawhar sidoo kaleeto
warbaahidaas ma jirto, ma qabtaan, waxaad samaysaan caqligu ha talayo oo wax dhisa dad, wax firi dad cawda iyo dad wax duniya laydinkuma yaqaan laydinkana filan maayo laydinkuma mana dhici karto in laydinkula xisaabtama taas oon xaggiina ka eegno war wixii markaan idin soo waxaa layidhi dugaag, waxaa layidhi dad maraa la eega dugaagna laba jeer markaan idin soo fiirino yaynaan cidaan xawaalo ahayn u jeedin, cidaan xawaalo ahayn yaynaan u jeedin. Maxay taha macnaheedu? Dad bahaahima oo aan caqli lahayn oo aan naga rabna kariyo ku fekeraya oo wax ku duminaya oo aan caqliga xawaalo lagu filayay iyo wanaagii iyo taladii aan wadan yaynaan u jeedinan dadkii aan naqiinay oo xaqooda raadinaya keliya aan u jeedno, aan u jeedno, mana ogolin in xuquuqdiina lagu tunto, innaga aan yeelayn, idinkuna ha yeelina, laakiin annagaa madaxweynaha rabna war waa laydin la leeyay, war xawaalaa waxaa idinla gaala jecel, war abgaalaa idinla leh, war jarar weynaa idinla leh, war dhulku waa laydinla degan yahay. Kelmaddaas xawaalla ma qabataan qabaanu aanaan naga saare. Hooyadoodii aadan sheekhul geeya oo kuwii lagu dhalay futada laga dhalay isagu sheekh sheega naga tagna calad baa adiga iyo aabbahaba ku yar. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed inaan horta beesha xawaadla waxaan idin ka rabaa inaan in caqligu taliyo keliya wixii aan idin ka sugaynay ee ahaa inaad dad caqli badan tihiin warali maadeerra oo markaan idin soo fiirino aan idin kaga jeedno. Intaas waa intaa taladu aniga waxay igula jirtaa haddaan tala soo jeediyo. Horta meesha la yidhaha buula burde soo ma aha meesha la yidhahdo haddaa laydinkeeda la soo ma ahan waxaan xasan sheekha idin ku dhigay. Cadow baa idin helay, nacab baa idin helay, dhulka idinla galay, dantiisa keliya fiirinaya, dantiibaa dan la kor saaray, mid farmaajo haddana timid, horta jabka idin haystaa waa kaas. Nasiib baad u hesheen, waa wax dhaca aadamaho dhan ay ku dhacdaa, khayrna waa yimaadaa, sharna waa dhacdaa. Soo maydan garan sideedaba masiir umadeed kursi laguma sidki karo, kursi baa lagu sidkay taasayna dhashay. Haddana madaxweyne farmaajotii ay nimankii soo fareen nimankii tuugtaaya dhuusamareeb qolkaas galaan iri u lahaa, haddana qolkan galaan iri 300 yidhaahdeen qolkan gala koobaa alaabta iyada ahayd. Waa maasantahay maxamed, aad maasantahay. Marka waxaan leeyahay dhibkaasa idin ku dhacay dhibka sidii looga bixi lahaa ma ahan macnaheedu saad uga bixi lahaydeen ma dhibka sidii dalka looga saari lahaa idinka laydin ka sugaya xawaadla miihidiin haysi yeelyeelina howl ninkeediba uu hulhulan yahay oo hormari kara war nin lagu seexdo ha seexan adigu miihid ninkii laga sugayay in loo xaliya ninkii xalin lahaa iyo madal xalin lahaaba nimayahow ninaan idin aqoonin baa si kal dhec kale idinka eega waree dhahaya warali madeereyaalo waxaad wax ka eegtaan warali madeereyaalo kuwii soo dhisi lahayd tiina soo dhisa. Waxaan rabaa in buule burda la tago, buule burda laga dhiga caasimada dadku xisaabtantaan waa kow. Laba, xisaabtanka madaxweyne inaadan dhihin annaga iskalama yeelan kartaan xaqa maahan. Xawaadla garyaqaanan ku aqaanaa, garyaqaanina kuma dhawaaqo annaga iska lahaanayna weligeen. Doorasho haddii la gaaro waa sharcigii baa nagala tuur, sharcigii lagu dayan lahaa, dastuurkii ma dhamaystirna, sharcigii lagu dayan lahaa ee qof iyo cod ee dalkan madax banaanidiisa horseedaya madaxweynaheena tuuray isaga oo masiirkii ummadda kursi ka raadinay. Layskumana kabi karo masiir ummadeed oo madaxweyne iyo hogaan iyo kursi sharciga xasan sheekh nagu riday, nagu dilay oo nagu bahadilay. Maanta farmaajo sharciga iyo samaysan buu haddana daaqada ka tuuray guddigii doorashooyinka, daaqada ka tuuray ay daba galoolan iyo xaar Dubay sameeyeeran baa agtiisa ka waaqwaaqla iyo waxaan ragna wax ka aqoon ragna ahayn. Aqliyadu ha shaqayso inta intaasaan leeyahay beesha hawaadle. Waxaan leeyahay warrimadareeyaalo, warrimadareeyaalo caqliga ha taliyo. Waxaan rabaa beledweyne waxaan kaletoon saaka uga jeeday waxa horta dad muqdisho ka dhici doona haddana mudaharaadka haddaan ilaahay uusan maxamed cabdullaahi farmaajo maankiisa wax kale kusoo ridin. Reer beledweynena waa kala hadlayaa mudaharaadyada. Saaka waxaan arkay beledweyne kabadho dad masaakiinihi iska leeyihiin oo lasoo jiiday oo hooyo in caruur ka korsadaan oo laamiyadii lagu soo daadiyey oo ilma lagu koriyo war waxaasoo xaqna maahan, cadaaladna maahan, ciyaalkiisa weyne waa ciyaalo suuqa waa inaad xakuntaan oo
ستيشن aan lala geynin qofka waxa sameynaya aragtaan waa inaad idinku eega ku taagtaan dad maahan dadnimo idinka soo gelimaysay miis caruur laga biilayo oo yaanyo islaan iskaga iibsanayso in inta lasoo qaado oo lagu mudaharaadaya la yidhaahdo in laamiga lagu jajabiyo war wax saxa maahan mudaharaadna waxa lagu waana jaahilnimo laba muqdishuu ka dhici doonaa meel walbu ka dhici doonaa hadday taladu sidan tahay dadkan xaqoodii la tuuray doorashadoodii qof iyo cod la tuuray kursigoodii in la doonayo in lagu kursi lagu fuulo meel walbu ka dhici doonaa waxaan rabaa inaan midaysha horta xabad ha laga fogaado ko hadduusan madaxweyne farmaajo isugu dadka ku ridi laba war wixii la dhisay shacab yahow soomaaliyeed yaan la burburin wixii la dhisay yaan la burburin laamiyada farmaajo iskamala daaraha la dhisay hadda waxaa ugu dambeeyey omaalooda la furayey oo laba sano la dhisayey wasaaraddii beeraha siday u taala u aragtaan haddaad burburisan ka warramaa absolutely waxaa laga soo ismartimadee hadda la dhisay ee intaad aragteen ee intaad ogeydeen loo maray ee loogu tegay meesha la yihaahdo nimanka la yihahdo dilay ku run yahay norway haddaad hadda burburisan ka warramaa tiyaatrki intaa laga maray haddaad burburisaan ka warrama maktabadii haddaad burburisaan ka warrama war wasaaradahan dhisan hadda wax la qaadan karo qaata sida loo mudaharaada sida maaha hantida qarankoo lagu tunta maaha talabaad markaad mudaharaadasaan lama ordo barak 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 ordo ordo waa dadka afrikaankan maaragtay cawaanta ba waxaa sameeya orodka digdigdigdigdig xagu orod digdigdigdig sidaa looma mudaharaado mudaharaada lamira waxaa la yihahdaa fawdo caqli yaro jaahilnimo ayana loo socdaa waxaa la yihahdaa cabdullaahi sheekh cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan halkan dad uga jawaabo hal kelmad keliya inaan gidigodooda yihahdo mid la yihahda maxaa la yihahda wacyi wadani ma la yihahda wadani wacyi mimaqaan iyo dad lamida kaasoo karta waxay yihahdaan markii khayre farmaajo ay kala goosteen buu mucaarad noqday oo wuu taageeri jiray yacni khayruu raacay bay ujeedaan waxaan rabaa marka hal su-aal inaan weydiiyo gidigood hal su-aalo isku mid inaan weydiiyo adigu shalay markii aan qayrayo farmaajo taageerayo farmaajo taageersanaa waa i taageersaneede hadda maxaad iga tagtay maxaad i taageeri weysa aniga wuxuu yidhi ninkii landaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laac isleeyahay soo looli kama dhaco gar buu rabaa inay ugu noqo isagiibanuu ku naqsan yahay adigu shalay farmaajo inaan taageerayad ugu taageersan sooma oo qabyaalad ah farmaajo qabiilkaaga ah ya ibnulmakhnuud waxyoo futada laga dhalayo shalayto farmaajo oo adiga qabiilkaaga ah inaan taageerayay baad ugu taageersana sooma hadda i taageerti hadda ma khayriya farmaajo markay kala tageen buuq daahir socdaal islagu ka haray taageeradii farmaajo waa adiga ilaahe adigu maad aniga itaageertido shala waad itaageersaneed markaan khayri farmaajo taageeraye hadda adigu maad itaageertid aniga waxaad igu taageersaneed way caddahay because farmaajo qabiilkaaga ah ayaan taageeraya mabda' iguma taageersanayn mabdacbaa aniga ii diiday waa cadaysan karaa wixii anigu aan farmaajo uga haray ee aanan ku taageeraynin waxay kuga cadyihiin banaanka yaalin qodobay leeyihiin shaki kuma jiro shirkan la imanayaa cid walba gaal iyo islaam baa ii garnaqanay ii naqaya farmaajo waxaan ku taageeray hawadii lasoo xoreeyey farmaajo waxaan ku taageeray isagee khayra wada joogo oo wada joogista naftirkeeda sababtoo nin shaqaynayu ahaa maxaa maanta la qabtay ii sheega waxay la qabtay maanta ii sheega anaa idin sheegaya waxay la qabtaa doon waxay la qabtay adinku ma taqaaniin laakiin dadka lama xaqira moogta anaa idin sheegay siduu khayr u baxay waxay la qabtay anaa qiraya
فيري انا فرماتي غير روحك تروح قبض بانك تاجر سنه يقف عن ده انا ما جبر بانك قبض ما صد ما ما جبر بانك قبض صد صد ما صد ايه وحقبض بانك تاجر سنه ما علقتي ما انت وعلقتي وحقبتك رئيس الوزراء هد الجو يا حكومة ده هد الجو انت اد ايو جوجين ما هي قبتين وضع ايو فري قال انت يمس صدح مال مدك بعد معقول المقرات هاي مسؤولين سما نقون كرتا وضع انت سحريد او على الشباب كحريد امك امك وضعك غاب ما لغاد كرا ما عشرة يوضع لو يحري سو اجادل لو يحري سو على الشباب لقى محرن سو أبنك أنت اللي سوقي وضد أنت على قصة فكري وهلا وضد وضنا هالليلة وضد كم رفوي طبعا قرقار كدق دق عها ماشي مركي صوب نعدي قرح نعدي ليجوا نعدي جبكو نعدي لهوجي غير ماشي و رجع حلقي رجع حلقات ما لدي قاعد ده أو نماد أولي بي لبح لبح رجع حلقو ندن كأي لغة ندك سوالي ده لغة بهاي صدح ايربورك ايو بوغلي مرمات هيا ايربور وابوغش هيا ايربورك وبوغلي رئيس الوزراء عفر اسبتال وبوغلي رمان بانت هيا بانت هيا ميا مثلا بس عطان هدا انا هو كوبي والله بالله تلها قضب قضب وانا قرار وحق طول سيانا وحقر وشغو ولكن يقولون ملنا لسي او استردي لبدا هاي الاس لمك كنتو لكسوري لسي سدالي ايو ميت صوبو وعفر شن بيدموتي بيدمو صوبو هدى اودم هدى ما هنو بيدموتو صوبو ليه وزاردي بيري هدماتي هدى الوين يقرر هدى يابسين ترسلوني لبدا صنع يا صوتي ايو ايدنا بوق صوفري وفري تضوا قرحي جلاتو اي هدا ايو وحو اسكو ييري نمنكي ديري كورن هي سراكيشي سراكيشي مخا ابنيا بنتيميا وزيرك عشان دقه ايو وزيرك ما هي تليها ديري كورن عيدنك بوليسك ايو تليها مخا مخا ايش نبت سوغد ايو بوليسك او اسكو يار او حفيزك سوين وشكا وين وشكا وين وتيها هو حرين تيها هو ذا ايو ما حبيست سوعلتو دي ايو اسمه اسمرتي ماذا ايو دم ما حفنتي دينت ايو ايو دينتا اقو يا اسمه ايربارك ايو ايو دينتا قرحي جلاتو انو اسكو ييرو قرادي امنك مركي ماشا لقرحي سداد وحو لك والمي كد قد دورة شوين كاد ايال كل او فرماتشا كان إلا أن كل هالشيء أنا أقول مركز وعدي هاي قبل ما هو ضد كده في سنة عن سيرادو مركز قال كده نسويدي وروح عن عادي روما دلنا مفتوح على كده لا نسيرادو عقل جود بس يفكر يان إلا مين كان معركته مركز يهور فرمات شو تاجر سنة وارونا فرمات شو وحن كتاجر سنة هو عادي وحن كتاجر سنة السجى يخرج الوزارة يسوي وحي أي قبنا يين وحي عداين ما أنت أمتشي شرعي دور شوينك أولي يرادو مدح بناني دا قرنكا بو تاقد كتورة سيغو كرسيغا سو أفريسان لها كليه روا مكو تاقيرا ومحوها شرعيغان محوها شرعيغان بغول يوكوبان سوقاته بغول يوكوب مركات سوقاته بغول يوكوب إمارادة إبسني دالكنا إمارادة إسكالة تلديسة و مدح بناني دي دالك أورد أنا مركا مركا شرعيغي يوسم أيام كو تاقيري هدنا هو شرعيغي يطوران كو تاقيري حقي الله يقرد علي سوء عجائب ما تروح عجائب لغير الامركة ميركة لغير الامركة قف كسيدة لبادة باكوتها غير سان شاكي ايقا مجلو ميلان عادي اهين باقا لغير الامركة وحمحار ما قفك دان ليدي ايان كسو حري هدى اللي ايدان كيه دان ليه يهي كان على دي ورابيني واقو سعبي يس وافري هادان وركاسان اوتناسلي واو يس لبادة باقو سعبينا يا هادان انا يرو ميان ميركة لغير الامركة لبادة وضغات ميان قف وح شري وح وح كل أجرانا خلاص بيهاي حتى وح وح كل دينا خلاص يقول لكن مركا عن قفكو
waxa uu doonayahay waa inay cad yihiin, waxa uu diidayna waa inay cad yihiin. Laakiin hal su'aal kaliyahan intaba weydiinaya, waxaan leeyahay shalay markii aan farmaajo taageersanaa aniga waa i taageersanayd, waa idiin sacbinaysay, ha jiray islowgiya lahayd. Markii anigu farmaajo aan ka leexday, maxaad aniga iga leexatayo, aad aniga igu nacdayo, aad igu eedaynaysaa haddii qof la taageero, haddii layska daba taagnaado hadday tahay. Landaaqa geeduba lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sow loolikama. Hadaan baad ku sii socotaa, caqli malihid, dareen malihid, gartaad leedahay ma taqaanid, gartaa lagaa leeyahay ma taqaanid. Aniga waxaygu waa cad yihiin, waxaan wax ku taageeraya waa cad yihiin, waxaan wax ku diidayana waa cad yihiin, shalana qof ma taageerina. Mabda'a baan taageeray Nuur, Nuur Cismaan oo kaleeto, qofku hadduu futa ka qalad yahay sida Nuur Cismaan oo kale, ma ogsoon tahay? Male wax garasho ah, waa meel xun laga dhal, si xun lagu dhal, caqlina laga sugumayo. Muxuu yiri ninkii? Sideedaba qofku haddii uu fir fiican iyo dad caqli la iyo dad dareen la iyo dad dhiig la iyo hadduu kas dhasho sidayda oo kaleeto, oo uu saldanad boqortooye ahoo abtirsan kara oo og meesha hadilay ku rooyahay uu ka dhashayo dib wax u dhiganayo ole, warmawar mana beenaad sheegtaa, warma waxunaad raacdaa, warmaadoo saldanadiya wuxuu ka leexdaa beenta iyo meel xun taageerka. Laakiin hadduu awal sabool ahaa sida sabool alayo dujuma, waxuu iska mogtay nicda wax dhigan male oo caqli male shalay. Mise maanta waa taas waa tii hadda aan shay dhagaxtaa male qofku markuu dhegala iya waa tii waa migsan tahay shalay. Mise maanta macnaheedu waxa weeye shalay farmaajaha taageersanaad maantana waa diiday adigu maad aniga i taageertid shalay waa igu taageersanaed farmaajo tiisa farmaajo markaan taageeri waa i taageersanaed maad sidii ii taageersanaad yaa labadeenna gar leh qabyaalad baad igu taageersanayd farmaajo qabiilkaaga ahaan taageersanaa kaasaad igu taageersanayd nin qabiilkaagaan taageerayay intaasaad igu taageersanayd anigu. Laakiin mabda waxaan ku diiday waa cad yihiin farmaajo waxaan ku diiday beebabkii aan kasoo xiray haddana waa u furay markaasna haddana u tanasulay orada maxaa laga tanasulaa ma taqaanin waa u tanasulo ku yihi diinta islaamka lagama tanasuli karo dalkeena lagama tanasuli karo maxay tahay shalay nimankan soomaynaan lahayn waa dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad waa dalay dabadhlafiya soomaynaan lahayn soo isaguna lama qaadan maanta iyagii baan u tanasulay soo imaarad iyo kenya kumaynaan tuumayn iyagiiba haddana u tanasulay ooyuu u tanasulay miyaana kenya iyo imaarad uusan u tanasulin fataabaq bay la timay talabaad kenyada la leeyahay waa la ceyriyey xiriirkaan loo gooyey adar candhuuftooda wax nooma dhimana ciidankooda wax noo dhimaya yaan show la isu dhigana ciidankooda nagala saaro fata baqla mar iyo bene iyo campaign ma waxaas ma wada xiirana dadku war dadku wada xiirana maya wadal caqli leh wax garanaya waxaan hadalkayga kusoo xirayan kusoo gabangabaynaya ariguud laawow magaalada beledweyne dhiig ha geyni ilaahay baan kugu dhaarshay beledweyne dhiig ha geyni waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dib ha layskugu noqdo, dib ha loo fariisto danta hirshabeelaha laga shaqeeyo dhoodhoobkan farmaajo iyo uusan isku kiindilin ee caqligu ha shaqeeyo. Waa nin kursi doonaya iyo uusan dhiiggiina ku doonanin ku helin isku kiindilin ha isku baabicina caqligiinu ha taliyo dib u fariista guddi isu saarta warab gaalow guddi la soo bax warab gaalow caqli yeelo war gaalo jecelow war xawaadlow intaad isu timaadaan waxa idin dhex yaala wallaahi waa ujeedanaya billaahi tala dhiiggiina laga ganacsanayaa war caqli yeesha ee meel iskugu yimaada oo waxtashada dhiigga mareexaan iyo ogaadeen hadda isku daadin rabaahe yow kiina ka horeysiin ogaadeen iyo mareexaan uu hadda isu wadaahe yowsan idinka kiina horeysiin kursigaasa u muuqda maan ma jiro caqli ma jiro damiir ma jiro waa wada Nuur Cismaan kaasoo kaleeto futada laga dhalay baa taageersan caqli wax loo kaa qabanaya meesha ma joogaan fartaagii baa maanta hadii ilaahay kuu roon yahay waxaasoo meeran baa hadii ilaahay kuu roon yahay daba socdo wax kaa qabanaya male war caqligu ha taliyo war isu kaalaya war yaan idinka laysku kiindilin war yaan ninba meel dhinac loo garaacanin dhinac intuusa meel isku yimaada
maska xaaji bashiir socdaal abtidoon walaalkay ila dhashay aad baan kuu salaamayaa waxaan ku leeyahay walaalkay aan jeclahay weliba saaxiibkay ah aadan kuu salaamaya bashiir aan rabaa marka urinur daayro abtirso uri daayro abtirso maxaad ka wadaa dadka halkaas ugu sheegaan waxba ma qarsadee halkaas ku soo qor waxaad uga dan leeda waa igu ballan anigana marka intaasaan leeyahay waxaan doonayaa dadku isu yimaado dhiiginayuu sheer noqonin caqligu ha shaqeeyo dhiigga xawaadle iyo dhiigga abgaal iyo dhiigga gaalajecel iyo midka jareer iyo midka ummadda soomaaliyeed midna kursi uma qalmee waa ka weyn yahay ee dadku ha wada fadhiistaan waraab gaalow idinku hore meeshayaad qabsateen keliya intay istiraadiin warnimo nimankaha ignoor garayna ee raggu waa rag wax idinla leh waa rag aad wada deganaydeen xawaadle waa dad aad wax wada leedihiin wadadaadan kala wadakala meelna aydan kala tegaynin ee isu imaada oo meel wax wada dhigta nur maxaad uga jeedaa ma reexaan hataa maad uga jeedaa mase murusaad maxaad uga jeedaa ishe haddaad adigu qola kara ow yahaad isleedahayna waran aruurda laacibkaasaana firi vigo iyo maradona iyo waa la iibsan jiray adigoo kale yaa ku iibsanaya firi anigu nin laysku haysta haddaan aho mareexaan iyo ogaadeen iyo murusad iyo iskula dhegan yihiin haddii aan ahay xataa number waxaan ahay la iibsanayo laysku haysto oo laleeyah waa annaga iyo waa annaga ee adiga ilaahan kugu dhashay yaa dhul qarfaa kaa kaxaysanay yaa kam ku oranaya kam meeqad joogta ayaa ku oranaya laacibka weyn waa laysku qabsadaa dadku marka ay yihiin dad macno leh dad macnale markay yihiin waa laysku qabsadaa waa annaga iyo waa annagaa la yidhahdaa ilan waa qof door ciyaaraye seri b yaa inta meel ugu taga calaaluga qofka u tegaysa meeqaa tahay yaa ku dhahaa adiga kam yaa ku oranaya nuurow mareexaan yaa ka tahay thank you very much meelahaas inuu rureega waa ogeyno waxba kalama ihin aniga ee mareexaan mareexaan yaad ka tahay mareexaan miihi laakiin waxba kalamani waa eheladay waa soomaali laakiin waxaan ku ogolahay in boqol qabiil iskula kay dhegantaho ay leeyihiin reerka uu daahir socdaal yahay waa annaga reerka uu yahay in mareexaan leeyahay oo ogaadeen leeyahay oo isaaq leeyihiin ad harta waana numbarka aan ka ciyaaro numbarka diyeeshaa iyo kabtanka aan ahaa keena ma fahanta dadku hadday calaalog yihiin qofna ma rabto sida maaragtay rajul cumaslax ina mar cadde saas camara dadka ka daba ordaasad waa ah qoladaasan ahad leeda haddaa laakiin abuu aad tahay maaragtay number weyn haddaad tahay waa layskula kaa dhigaya war cadqaad jubo iyo soo adarag waa annaga qolada ku leeda waa annaga qolada waa annaga waa laysku ya saas u garo aada u maasanta cabdirsaq cabdicasiis marka anigu waxaan ahay saldanada beesha murusade nin warwareega ma ihi saldanad ayaan kasoo jeeda saldanad qolo kale ma naqan karto sagaal iyo toban abaan saldanad ahay laakiin waxaan ogolahay oo aan si fiican u ogolahay in laysku kaga qabqabsado sababtoo ah qualitygeyga waana ku faanaya dabeenna sheegi may ya figo maxaa dhaha kenad maxaa dhaha ronaldo iyo ronaldina iyo waa ogtihiin lacagta meeqaad imise maanta lakala maraya ninka ugu qaalisan adduunka adayaa waay neymar iyo mid maaragtay ii sheega lugta cagta la gafaya sida nuuroo kale iyo lugta la gafaya bruniga isku qiimo may noqonayaan marka saasaan leeyahay dhammaantiinba khayr baan idiin rajeynaya waxaan le intaas nooga ciyaartii iyo kaftankii iyo bashka haya haya bashiir wuxuu uri noocaas baa nooga lumin warunta may ni bashiir waxaan iska jeclilaa mska rayadkayga waxaan jeclaa inaan iskala ciyaaro oo aan mar iraahdo aan ka qosliy ilmaas lama toqtoqli jirin marmara waxaan is irahdaa maarata caruurta iskala maya xoogaa ciyaarsi balse oo nin weynaan ahayo doodayaan ahayo aabbaan ahayo sidaydaba waa maaragtay ii sheeg waa jeclahay ilaahay amarkiisa inaan caruurta ciyaarsiiyo haddala waxaan kusoo koobayaa warumadii ahay tashada maalin walbayuusan idin luminin mid kursi u dan leh kursi masiir umadeed kuma sharaxmo kuma dhismo kuma sidkamo islama yeelan karaan dan guud iyo dan gaaruna
isma yeelan karaan, iskumana xirmi karaan maanta dan gaaraha socota. Keliya sharcigii ummaddu iska lahayd, ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, ilaahay baan idinku dhaarshay sharcigii madax bannaanida ee dalkani lahaa ee madax ee baarlamaanku ka dooday ee intaa qarashay ku baxday ee baarlamaanka ansixiyey ee madaxweynihii saxiixay ee marta dilay ku rooyahay la geliyey faafinta rasmiga ah ee sharci dastuuriya noqday baan iska tuuray si aan kursigaas u helo 4.5 ayaan u celiyey. ilaahay baan idinku dhaarshay, rabbi baan idinku, ra-iisul wasaarihii baan tuuray, wixii aan ku tuuray baana soo qaatay. Qofka ay qancinaysay gablame xaggee lagaa dhalay beerka alle ku gooyay? Miyaadan qof jira oo damiir leh oo caqli leh oo waxa firi jacaylkaaga iska dhaaf inaad la gola timaado? ayaan daro war dalkaaga, war dadkaaga, war diintaada, war dhaqankaaga, war xigmadaada, war gartaada, war intaasa la kulmiyaa. maahane unguf unguftu meelna kama saarto qof baxsanaya oo carar isleh oo qolku dhex jira tahay meelna orod ku tegi maysid, garna yeelin maysid, gobna noqon maysid, laakiin waad siicayeysaa. wallaahi madaxweyne farmaajana waxaan leeyahay, madaxweyne wallaahi wax caqli kugu taageersan, caqli taageero caqli ah qof kugu taageersan, wallahi inaa kugu dambeeyo ilaahay loogi ayna socdaabatu doono. madaxweynenimo sharaf leh, bashiir maxaa tiri walaal, wallaahi dalka iyo dadkaad qiimo ugu fadhidaa cadowga, cadowgaha jooga waa maasantahay walaal bashiir. ninkaas waa walaalka ila dhashay, wadaaday geer, saaxiib baan hay, waa isla koray. dadka walaaluhu waa kala saaxiibsan yihiin, waa saaxiibkay aan ku dhaarto, waana walaalkay aan ku dhaarto. hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, madaxweynoo wixii caqli kugu taageeraya dan ku ah, wixii garasho kugu taageeraya dan ku ah, difaacna ku ah, madaxweynow tani mari mayso, waa socon weyday dariiqii, baadna taagan tahay cabdi weli yuul halkii la dhigaa lagu dhiray, dib inta u noqoto caqli tali. waana kula talinayaa war dadka iskugu yar, war waa kufayo rag ku ceeb ma, war nin habare dhishayo hal ma seegi waayo, war hungurigii siduu ku qalday ha ku sii soconin, socon mayso wallaahi jar malow mari maysay taagan tahay, dib iskugu yeer, dadka la fariiso sidii wax loo samayn lahaa ee dalkan loo xalin lahaa. war waxaad samaysaa ninkii ugu gobsanaabaad naqanaysaae xasan vijay kumar ama xasan sheekh maxamuud dariiquu maray isagoo yuusan ku dhaamin, muxuu kugu dhaamaa shalay? jamiila walaal ku salaamay, jamiila ducale oradeeda ku salaam. waxaan rabaa soluto, waxaan rabaa inaan waa in caqligu taliyo khayre u ciilqabkiisa iyo hebelo u ciilqabkiisa, khayre iyo ma joogta meeshaan shalay tan nimankii boolada idinka dhigta labadiina meesha taagan, boolalaatihiin labadiinuba shalay inta la isku keen diray oo ninba si meel wax loo tusay oo khayre la tuuray oo adiga lagu yiray wixii aad ku diiday soo qaada, haddana rufiri khayr baa la salaaxday markuu godladay ee la yiri waradaan ku dooranaynaa, waxaa tiraahdaa doorasho qalqalloocan dheh, doorasho loo dhihiya markuu yiri lagu yiri adigiina yaa mujada oo madigu mad qaadata madaxweynaha haye ra-iisul wasaarihii tuur, maxaad ku tuurtay ood soo qaadatay, isla wixii baad soo qaadatay. haddaad sharciga uu noo ilaalin lahayd ileen sharci adigu waxaad lahayd hal waxaad lahayd ra-iisul wasaaruhuna wax buu lahaa, ra-iisul wasaaruhu wax allaala wixii la qabtay isagaa qabtay ee fulin ah, adiguna waxaad noo haysay taliyaha ciidanka qalabka sida inta garan kartee taqaanaa dee taqaanee kow iyo inaad sharciga noo ilaaliso, ma waxaan hayraad noo qabatay habeenood. maxaad tiri xaqiirnimadu iyo waxaad ku kaambeen garanaysaa madaxweyne waa lagugala yaabayaa. wasiirka duulistan waxaan siinayaa bilad anaana u diray shaqada, war mawaadan ilaahay ka cabsanay. adaa dalka ka madaxweynaha, adaa ka ra-iisul wasaare ahaa, adigaa wasiirada wax u diray? laa ilaaha ila allaahu maxamedan rasuulullah, wallaahi iyo billaahi italahi ma taga qabtee ma tag. waxaa noocaasa waxaa dhaantay madaxweyne tii habeenkii aad lahayd laascaanood muxuuaha ii sheeg meesha gabadhii aad dhihi jirtay su-aal adigaad i weydiisa, taasaa dhaantay inbeesha, taasaa xigmad dhaantay. hawiya waa xoolo iyo dad nurdaba laga dhalow tiri, waa iska kaa dareynaa marka
xoftooda laga dhalay anagu saan ula kaftarna ma naqaan iyo saan ula hadalnay nabaday wasaar hawada qaabka loo soo celiya waa ogeyn, ciddii soo celisa waa ogeyn, wasiirku more than four times uu ka hadlaya adiguna laba jeeraad ka hadashay in ra-iisul wasaare khayre uu ahaa ninkii curiyey hawadan sidii loo soo celin lahaa habeenna kama uu seexan jirin. Wallaahi intuu ugu soo celiyey waa i xisaabiyan anigu waxayga wardan kurtaa madaxweynuhu mawciisa dadku dhaqsi ilaa weeyaan war madaxweyne intaad ku ammaaneyd ra-iisul wasaarahaad keentay sidaasuu u shaqeeyay intaasaa ammaan kuugu filan laakiin adigu shaqadaadu laba keliya wey waana naqaanaa laba shaqo keliya weeye waa taliyaha ciidanka qalabka sida iyo ilaaliyaha sharciga ummadda inaad u ilaaliso madaxa dalka ugu sarreeyaata fulin maxaad shaqalood ku leedahay wixii rabaa lagu kambeyn garanaya marka madaxweyne dadka iskugu yeer dadka la kulan wax u sheeg waa kugu fadhidaa wargafashada iyo lugtaad marba qofku maaragtay sida neef la gowracayo rafanaya ha ku rafanin dadka iyo isku dirin dadka ee dadka iskugu yeer meel waxay mura waxay maraysaa meel xasaasiya maraysaa madaxweyne dadka iskugu yeer oo la fariiso oo la hadal waa ogahay halka ay marayso meel aan laga dhammaan karin bay maraysaa madaxweyne hal keliya gedo gedo ma maamul goboleed baa xageed u maraysaa axmed madooba maanta hagaagar helo sow hooyadaa doox ma hooyadaa doox harcad soo ma axmed madooba maanta inuu kagar helo hadduu maanta deg war soomaaliya waa idinkar dhiganayaa ilaahay baan idinku dhaarshayay waxaan ku heshiinay in maamul goboleed kastaahi uu soo dhiso isagu inuu isagu qabto doorashada dhacaysa maamul goboleedkiisa ka qabto madaxweyne farmaajo aniga laba sannadood oo wuxuu isiiyey mandayda oon madaxweyne ku ahay wixii kaleeto anigu aan isdoortay xagga iga dhig isagaa laba sannadood isii labadii sano waa ii socdaan madaxweynahaasaan ahay labada sano haystaa gardaradiisa xagga iga dhig khaladkiisa xagga iga dhig wuxuu geystay xagga iga dhig waxaanu haysanay xagga iga dhig kenyatinimadiisa xagga iga dhig muxuu ahaa macangegnimadiisa xagga iga dhig wixii aad ku heshiideen ee ahaa maamul goboleed kasta in uu doorashadiisa isagu qabsado ee puntland ay qabato ee hirshabeelle ay qabato ee koonfur galbeed ay qabato ee galmudug ay qabato isagu inuu qabto yaa u diidaya waa ku heshiiseen sanad ku heshiiseen marka sida baarlamaankii maraysa weliba intaa sharcigeenii madax banaanida tuurteen adaa lagu mariyey waxaasoo dhan adaa lagu geliyey iskamaad eegin haadaanta aad ku dhacayso ma jubbaland laba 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 ma waxaa jirta laba jubbaland ma laba maamul goboleed amase hal maamul goboleed siday ku dhici kartaa maxaa la samaynaya madaxweyne maxaa garri noqonaya ma laba maamul goboleedaa shalay adaa saexay waad wada saexateen baarlamaankaad mariseen in uu xaq u leeyahay in uu meeshan isagu uu kasoo dhiso wixii jira sidaa deniyo kale laba maamul goboleed maha waa hal maamul goboleed macnaheedu maahan marka annaga markaan shacabka soomaaliya nahay walaa gabadhi jirnayd maskiinti sundus sundus gabadhan waa iska xanuunsan taano sundus ilaahay caafimaad ku sii imaan dhaday marka ma bulo garaynayn intaasi xoogaa ku nafiseena marka waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga madaxweyne dhinac walba jiq kaaga taa kowle allaha ku xifdiye caqligaagu ha taliyo intaas ka dar badan ee kuma sii dhihi karo waa dhabaqday maahe wallaahi waa dhuntay iyo bilaahi tala ma dhabaqday inaad erey mise waa way tagtayaan kuri tan tan waa shubtay haa sundus baba oo fiicna adan fiicnaa maasha allah marka faataadu mar gabadhaas imaad reyaalo un ilahay caafimaad siiyo sundus anugu ducaa banahayo dadkayga waa kala aqaanaaho yah
qofka fayow, qofka iga yar xanuunsan, qofka maaragtay dadnimadu ku jirtay laakiin xoogaa jag noqotay, qof walba waa ogahay, ma gudina adinka baran ku ogahay, walaana badin shay walaa. Marka oday weynan ahay oo magaalo ka yimid ibandeen. Marka siyaasaan leeyahay, insha allahu annaguna waa inaan soomaaliyay caqligeennu kor u qaadnaada, waa inaysan iskaga keenna qaldamin nin shaati tolanaya in nin dalka u damaynay. Intaasaa muhiim no ah. Khayran idin rajeynaya dhammaantiin, aad baan idin wada jeclahay. Reer Beledweyne weynena waa la hadlay, warrimada reer yaalow caqli waa taliyo. Waxaan rabaa haddii la ku rooyahay Beledweyneyaan dhiig la geynin, Beledweyneyaan dhiig la geynin. Cali muxuu la dhahaa ninka calada magaciisii, warallahaa hadduu alla yahay, warallahaa hadduu alla yahay, war Beledweyne ha tegin, war dadkaas isku dirin, war dhiig ha daadin. Shamsa oo ku salaamay halkoon, maasha allah allah ku xifdiye baaba. Dhiig yaan la geynin, wax soconaya ahi maaha xawaadlow idinkuna. Ilaahay baan idin ku dhaarsay idinkuna, waa rabnaa xagga naga dhigan, waa rabnaa. Waxaa la yidhaahdo ilma adeer markiis ma ogolo moogta anaga faataxa, anaga waxaan is leenaa faataxa umartiin, iyadana waalidi ma ogolabano. Hadda waa isku gudari lahayn, faataxaanu akhri lahayn, waa iska raysa lahayd, waa inkirsantaano, waa madaxweyne farmaajo, hadda waa qaldantaa diinida, waa inkira moogta saas camal waayno. Jamiile aada umaasantay, jamiile ducaale, maasha allah. Waxaan leeyahay marka war caqliga hotaliyo insha allahu tacala. Khayr idin rajeynaya, jamiile ducaale aadan ku salaamaya adiga iyo suudi cad iyo kulligiinba soomaali weyn. Ani hadda waxaygu mugsanta anugu raadi, anugu raadi firi, anugu baarlamaanka hadliba moogtaa inaan idinla sheekaysto, idinla ciyaaroon, wax idiin sheego oday weynan ahayo, yah waayaragnimadeedna kaga faa'iidanayo, caruurta la ciyaar, odayga wax u sheeg, islaanta la hadal, qofka waala madax u salaax marku tuur. Ta waxaygu marmar maarata hadii lagu ruuyo doqonta gafuurka kala dhac duuf kale afka gacanta kala dhac gacanta duuf kaaga tirmo, istaaga iska soo dhaq qadka hore ka bax boqol baan hadii lagu ruuyo yaalmadeereyaal. Khayr baan idin rajeynaya, dhammaantiina waa idin jeclahay, nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo isla daahir, iyo mar kaloon wada kulmi doona hadii ilaahay yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.